بسم الله الرحمن الرحيم أخيارتا يا صاحب هذا هو ذا نقلا سعودو سودو هذا أيان ذا الله يهي وذا هذا الذي دولة ذاها دولة إيتوبيا إيو مامول كاتيغريغا أيان لغو ذا ساعدها إنا قصو فولي أما قلنكا هوري إيمانتا إن أو كفر ممغالا ذا بريتوريا عاصمة ذا سياسة دالكا ساوت أفريكا كاسيه أو أي رنعيادو أبالان سنايين مالي نمذا مانتا هذا سيده اي كور رمين الى كل الدول قضبا ادق ايال بدا دينعي كلا وتان و تيغريغا ايتوبيا اي اريتريا اريتريا يدو شركه كما قيب غليس لكن غان كده يو ان قرشهده انتبا وا اي عاديين هذا بل هذا قضبا لبدا دينعي كلا وتان هيرو دنبيانا ميد كميدا سراكيشه كوخده تي بي الف ayaa waxa goor dhaweyd uu ku baahiyay bogiisa Twitterka in wafdigi ka socday maamulka Tigray uu gaaray waxana uu yiri wafdigi dawladda Tigrayga ee ka qayb gali lahaa wada hadallada nabadeed ee Ethiopia iyo Tigray ee AU du ay hoggaaminayso ayaa goor dhaweyd gaaray dalka Koonfur Afrika waxa cadaadis lagu saarayaa dhinacyada joojinta ama in si degdeg ah loo joojiyo colaadaha sidoo kale la joojiyo dhaqdhaqaaqa xannibaadda gargaarka bani aadanimo iyo ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee dalka Ethiopia hal ma aha xuduud military ama hal ciidan ma jiri karo ayaa uu ku soo koobay waa sargaalka tirsan kooxda TPLF oo isagu in wafdiga ama ergadi uga qayb gali lahayd Tigrayga wada hadallada la filayo maanta in ay furmaan ka hadlay sheegayna ama xaqiijiyayba in ergadi dhinaca Tigraygu ay gaareen magaalada Pretoria ee caasimadda siyaasadeed ee dalkaasi in South Africa waxana in dhawaalaba dhaqdhaqaaq xoog leh iyo waliba dadaal weyn ku jiray midowga Afrika oo doonayay in la soo afjaro colaadda laguna dhameeyo wada hadal hadaba waa maxay qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay kala wataan labada dhinac dhan waliba dadaalkiisa ayuu sii xoojinayaa waxana uu doonayaa in uu ku cadaadiyo dhinaca kale qaadashada ajendayaasha uu isagu wato dawladda Ethiopia qodob ayaa ay xambaarsan tahay wax kale oo ay dan kale leedahay ama ba ay danaynaysaa ma ay jiraan qodobka ay dawladda Ethiopia wadato ee ay iyadu rabto miiska wada haajoodka in ay la tagto waa in ciidanka jabhada TPLF ama ciidanka maamulka Tigreegu ay hubka dhigaan waa in ciidanka Tigreegu ay hubka dhigaan qodob kale ama arrin kale oo ay dawladda Ethiopia haba yaraatay ee wada taahi ma ay jirto halka dhinaca kooxda TPLF iyaduna ay wadato qodobo dhowra oo ay kowka yihiin in xabad horta la joojiyo in xabad joojin lagu dhawaaqo oo labada dhinac ay xabada joojiyaan marka xabada la joojiyo in ciidanka Eritrea ay noqdaan kuwa ka baxa gudahaanba dalka Ethiopia ama deegaanka Tigrayga sidii loo doonaa loo dhigo in la soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha bani aadamka oo in muddaaba xayiraad ay ka saarayd in deegaanka Tigrayga waxana yaani waxyaabaha ay dalbanayaan kamida in korontadii la soo celiyo isgaarsiintii la soo celiyo adeegyadii bangiyada la soo celiyo iyo maxaan ku jiraa boostadii iyo waxyaalaha lamidka caafimaadkii iyo daawooyinkii iyo sidoo kale wax kasta oo biyuhu ay iyaguna ku jiraan in dhammaan adeegyada dib loo soo celiyo marka qodobadaasi la hirgeliyana kadib
laysugu yimaado wada hadallo siyaasadeed ama wada hadallada siyaasadeed ee ay dhinacyadu tahay mustaqbalka in lagu maareeyo tuchangooyo oo wixii dhacay iyo qaabka wax loo qaybsanayo iyo sida ay wax noqonayaanba la isla meel dhigo hadaba labada dhinac mar haday qodobada kala wataan saameynta ugu badan ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ma aha mid dhinacyada dagaalamaya ee maxaan ku idhaahdaayo iyagu hadda webta isku haya ee Itoobiya ay taladu ka go'do talada dagaalka rasmiyan waxa ay ka go'daa dawladda Eritrea gaar ahaan madaxweyne Asiyaas Afwerki kaasi oo isagu cadeeyay mowqifkiisa haddana mar kale ku celiyay sida ila xogogaala oo warbaahintu ay hadda tabinayso ay sheegayaan waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin wax wada hadal oo TPLF lala yeesho wada hadalka South Africa ee Midowga Africa ay wadaana waxa uu ku sheegay shimbirayaha heesa yani haba yaraatay wax kasta oo lagu heshiiyo si walba oo la soo afgarto ciidamadiisi waxay ku dhameystiran yihiin gudaha dalka Itoobiya deegaanka Tigreega ayay joogan oo ay awooda ugu badan ku leeyihiin deegaanka Axmaaradana waa joogan marka marba hadii ciidamadiisi ay si buuxda ugu sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya go'aan aanay qayb ka ahayn Eritrea oo ka hirgelaya ma jiro waa war cadwi sidaas daraadeed dawladda Eritrea waxa ay cadeysay in mowqifka marka laga hadlayo wada hadallada labada dhinac u bilaabanaya in uu yahay xaggeeda shimbirayaha heesa wax macna ana uu sakalahayn hawshuna ay halkeedii ka soconayso arrintan ayaa ay Tigreegu og yihiin Itoobiyana way og tahay laakiin labada dhinac ayaa dhan waliba haddana waxa uu doonayaa in uu indhaha beesha caalamka dhinaca kale ku sii jeediyo Itoobiya waxay taagan tahay dal laba ciidan ma wada yeelan karo sidaas daraadeed wax walba waxa ka horreeya hubka dhigiska maleeshiyaadka ciidanka Tigreega mar haddii Itoobiya ay ka mid yihiin wada hadalna la rabo in lagu dhameeyo waxa wada hadal iyo wax kasta ay ku xidhan yihiin dal yeelan kara laba ciidan oo hubaysan ma ay jirtay wayna TPLF ama Tigreegu ay hubka tiiriyaan markay hubka tiiriyaan ka dambe sidii loogu taliyay arkayaan wada hadallada ayaa maaragtay bilaabanaya halka TPLF na ay taagan tahay xabada in la joojiyo maxaan ku idhaahdaa ciidanka Eritrea ay ka baxaan dalka Itoobiya marka la fasaxo adeegyadii aasaasiga ahaa adeegyada marka la fasaxo dib la isugu soo noqdo wada hadallada kale ee dhinaca siyaasadda waxaad moodaa marka labada dhinac ama saddexda dhinac mid waliba mowqifkiisu inuu cad yahay haddana heshiis waxa lagu yahay waa hal qodob Eritrea Itoobiya iyo Tigre waxay saddexdoodu heshiis ku yihiin oo ay si cad isugu waafaqsan yihiin in dagaalku socdo waa waxa kaliya ee ay isku waafaqsan yihiin haddana labadan dhinac ee kale way munaafaqadeynayaan oo wada hadallo iyo waxbay sheegayaan taliyaha ciidanka maamulka Tigreega oo goor sii horreysay oo shalay ah hadlayna waxa uu si cad u sheegay inay qaadayaan weerar ballaaran oo ay ku ekeynayaan dhammaanba jiidaha dagaalka oo ay cagta ku marinayaan ciidamada soo duulay waa sida uu hadalka u dhigay haddana wada hadalkii ayaa la wadaa oo la sii maaragtay toleleeyahay hal aado xabada hal la joojiyo dhinaca kalena Eritrea iyo Itoobiya waxay sii laba jibaareen gulufka dagaal ee ay ku hayaan kooxda TPLF fariisimahooda iyo furimahooda dagaalkuna marba marka ka dambaysa waa uu sii cuslaanayaa sii adkaanayaa sii kululaanayaa sii maxaan ku idhaahdaa weynaanayaa oo ma jiro haba yaraata wax laga dareemayo oo goobaha dagaalka ama jiidaha dagaalka in wada hadallo siyaasadeed iyo wada hadallo la gelayo dhinacna diyaar uma aha inuu xabada joojiyo kooxda TPLF oo hadda laga itaal roonaaday goobaha dagaalkana maxaan ku idhaahdaa
kulumisay goobo badan oo muhiim ah ayun baa laga maqlaya xabada hala joojiyo iyo waxyaala lamida marka way iska cadahay oo hawsha Ethiopia waxay ku socotaa dariiqii saxda ahaa ee ay dhinacyadu isku waafaqsanayeen odaga afwarqiyana shaqadiisu qabsanaya si kasta haday u heshiyaan labadoodaba intoodaba uu ka adag yahay oo ciidankiisii waa meesha jooga oo qolo uu u joojinaya haba yaraatee ma ay jirto marka wada hadalladu maanta inay furmaan baa lagu wadaa ergadii kooxda TPLF waa ay tageen kuwa ay yihiin lama sheegin sidoo kale in maxaan ku yiraahdaa ergadii dalka Ethiopia ayaa lagu soo waramaya iyaguna in ay ku wajahan yihiin oo ku sii jeedaan magaalada Pretoria ee caasimadda in maxaan ku yiraahdaa siyaasadeeda dalka in South Africa midowga Afrika iyo dawladaha reer galbeedka oo iyaguna dabada ka riixaya wada hadalka waa ay maaragtay ku sugan yihiin goobta oo si weyn bay ugu diyaar garoobeen qolo walibana way ogtahay waxa ay qolada kale la iimaaneyso heshiiska rasmiga ana inuu yahay kaliya in meesha la isugu yimaado qolo walibana mowqifkeeda ay soo bandhigto way cadahay cid ka tanaasuli doonta qodobada ay meesha soo dhigtayna ma ay jirto marnaba TPLF lama maqashiin karo hubka dhiga oo markay hubka dhigaan de mar hore inay isdhiibaan bay ahaan lahayd hubka haday dhigaan waa isdhiiba weeye wax wada hadal ah ka dambeynaya ahna ma jiro wayna og yihiin oo madaxdoodo dhan baa la soo qaban kadibna kawaanka la geeyay qof markay dil ku xukuman qoriga dhig oo aan maxaan ku yahdaayto aan ku xukumo oo san doona aan kuugu taliyo haddana qoriga dhig ma u yeelayo Ethiopiana ma aqbalayso in xabada la joojiyo oo la yiraahdo xabada hal la joojiyo Ethiopia oo laba ciidan oo isla eg leh laba ciidan oo isla eg oo isku awooda oo wax walba ka midaysan Ethiopia oo leh Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo xukuumadiisu ma aqbalayaan waxa kaliya aqbalayaan waa in hubka ay dhigto TPLF kuwana waxa kaliya ee ay aqbalayaan waa in iyaga oo hubaysan oo iyaga iyo Ethiopia ay isku mid yihiin nin walba qorigiisa uu deegta ku wato in la wada hadlo wax lagu heshiiyo hadhowna ciidanka la isku darsado ee Ra'iisul Wasaare ku xigeen ay yeeshaan hadhowna ay Ra'iisul Wasaaraha qaataan yaani waa qaab noocaas qaabka ay u socdaan waa marka cirka dheer dhulka dheer wii waa yeyna heshiin waligeen hawshu halkaasay ku socotaa lacala hadiiba ay heshiiyaan oo wax uun ay ku heshiiyaan adeerkood ma yeelayo sababtoo ah dib badan baa ka soo gaaray TPLF oo noolna marnaba ma u aqbalayo ama waa inuu isagu baxo ama waa inay iyagu baxaan wax ka dhaxeeya male muhiimadda wada hadallada iyo xaaladda Ethiopia iyo wada xajoodka waa midaasa bal hadda saacadaha inagu soo foolay marka wafdiga Ethiopia ay gaaraan meesha la yiraahdo Pretoria in hadii wada hadalladu ay furmaan waxa lagu wada hadlo waynu ogaan doonaa ee qodobada anigu aan ka hadlay ku soo kordha haddii ay intaas noqotana sida ay u kala maaragtayto in Faristan iyo sida la isugu soo jiijiido iyo cidii tanaasul sameysa waynu arki doonaa waaba hadii ergada Ethiopia ay tagto waa hadii labada dhinac lagu qanciyo inay isa soo hor fadhiistaan waa hadii labada dhinac ay aqbalaan si saraaxad leh inay u doodaan ilama se aha in ay aqbali doonaan oo ay qaadan doonaan go'aan ay ku badbaadinayaan maanta Ethiopia nin walba tiisa wacad oo ushu meel bay wagu antahay adeerkoodna waa sugayaa oo binjibu u fadhiya waxaan leenahay marka waa hawl wanaagsan halkaas ayaan jeclahay inaan kaga baxo khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo wixii ku soo kordhaa iyo hadii wada hadalladu ay furmaan maanta iyo hadii lagu heshiiyo iyo hadii lagu kala tagaba halkan ayay idin kala socon doontaan biidnil jabbar oo warbaahintii caalamka oo dhan ayaa haadirtay oo meesha tagtay marka anaguna waa soo gudbin doonaa biidnil jabbar kolba meesha wax marayaan tan iyo isla maqal